maalin wanaagsan dhammaan asxaabtana la socota. Waxaan ka hadli doonaa barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan arrimaha guriga, gaar ahaan qoyska. Hadaba, shantaan waxyaabood waxay si gaar ah u taabanaysaa ragga, iyagaana laga rabaa inay fiiro gaar ah u lahaadaan. Waa shan calaamadood oo aad ku dareemi karto xaaskaaga xilliga ay adiga kuu baahan tahay. Sida aan la socono, dumarka waa ay xishood badan yihiin, wayna adag tahay inay soo bandhigtaan dareenkooda ama rabitaankoodii ku aadan inay u baahan yihiin galmo. Sidaas darteeda, waxaa laga rabaa ragga inay ogaadaan haddii astaamahan ay ku arkaan dumarka in la gaaray xilligooda. Tan koowaad waxa ay tahay in xilligaas ama habeenkaas ay soo xirtaan dhar khafiifa, caraf badan, sidoo kale soo jiidasho leh. Haddii xaaskaaga aad habeenkaasi ku aragto habeenka duwan, habeenadii kale ama astaamaha aan hadda kuu sheegay, waa in si dhaqso leh aad u dareentaa in habeenkaas uu dareen jiro. Sidaas darteeda, waxaa isbedelaya jabiga qolka, waxaa isbedelaya raashinka habeenkaasi, wax walba oo soo jiidasho xaggaagi ah ayay kuu samayn doontaa dhoolacadeyn badan, iyo sidoo kale inay noqoto qof aad u nugul. Qodobka labaad, si dhaqso leh, si kadis ah ayay mararka qaar kugu dhacdaa amaba ay ugu soo seexataa korkaaga. Qodobkan labaad waa muhiim, waana xilliga aad wada fadhisaan, ha noqoto qolka fadhiga ama sidoo kale qolka jiifka. Isma celin karto, waxay si degdeg ah ay u tuurtaa dharka amaba waxa ay ku soo seexataa laabtaada. Xilliyadaas oo kale, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dareento in xilligeedii la joogo. Mar kale, qodobka saddexaad waxay isku dayeysaa inay kaagala hadasho gacmaha. Dagaal maaha, yacni kaftan, in timahaagi ay taabato, in gadaashaad ay soo marto ay hab ku siiso, in waxyaabo un inay kugu samayso oo muujinaya in habeenkaas ay kuu baahan tahay. Qodobka afaraad, waxay inta badan ku dadaashaa inay wax kaa cusato ama ay ku weydiiso su'aalooyin ku saabsan adiga, gaar ahaan xilliga dareemaha. Inta badan waxa ay ku mashquushaa jirkaaga, sidoo kale waxaa isku daydaa ugu yaraan inay soo jiidasho ay samayso. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee lagaa rabo inaad ogaato waxaa ka mid ah in xilliga sariirta mar walba ay xabadkeeda ay ku qabato dhabarkaaga. Waxay habeenkaas ay jeceshahay inay kuu soo dhowaato, ay hoosta kaashoo gasho, sidoo kale ay ku dhunkato. Waa qodobka shanaad ee ugu dambeeya. Shantaan waxyaabood waxa ay muujinayaan shan calaamadood oo lagaaga baahan yahay inaad ogaato ama aad ka garato xaaskaaga habeenka ay kuu baahan tahay. Waad ku maasan tahay daawashada qodobkan. Qaybta hoose ee commentiga ayaad kaga aragti dhiiban kartaa. La wadaag asxaabtaada oo u sheer garay. Subscribe-na dheh channel-kan si aad u hesho warar iyo sheekooyin kale oo ku saabsan arrimaha qoyska. Mahadsanid.